halkani waa xarunta degmada Yaqshi ee gobolka Banaadir, waana degmada ugu baaxadda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxana ka socda sida idin muuqata dib u dhis iyo dib u habeyn aad u ballaaran oo lagu sameynayo xarunta degmadaasi si ay u noqoto degmo si casri ah loo dhiso oo ka duwan 17 degmo ee gobolka Banaadir qaabka ay u dhisan yihiin. Maamulka degmada Yaqshi oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir ayaa ku hoolan in muddo kooban gudaheeda lagu soo gabagabeeyo dhismaha lagu sameynayo xarunta degmada Yaqshi. Waxaana hadda dhammaanaya wajigii labaad iyadoo loo gudbi doono wajigii saddexaad ee lagu dhisayo xarunta degmada Yaqshi. Maamulka degmada Yaqshi oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu tilmaamay in qorshaha uu yahay in muddo kooban la dhammaystiro xarunta degmadaani si loo dedejiyo shaqooyin kala duwan iyo khidmooyinka loo sameynaya shacabka ku nool waaxaha kala duwan ee degmada Yaqshi. Bismillaah, waxaan filayaa in maanta aan u taaganahay dhismihii xarunta degmada Yaqshi oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir wareegii labaad ee dibudhiska uu noo furay 26-kii bishii February. Waxaan filayaa maanta waa 12-kii March. Waxa aan qabanay xaqiiqatan waa wax lagu faani karo oo ah in dabaqii labaad aan xirnay shubkiisiini aan dhammaystirnay. Waxaan qabsannay maalintii aan guddoomiyaha uu noo daahfuray qaybtaas labaad, waxaan qabsannay muddo 3 bilooda inaan ku soo gebagabay doono insha allahu tacaala barnaamijka dhismaha xarunta degmada. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Yaqshi waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay sidii loo xoojin lahaa dardargelinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. Haddana waxaan joognaa muddo ka yar bil, waxaana noo qabsoomay wax aad u fara badan ama wax aad u weyn oon isdhihi karo. Waxaad yacni samayseen horumar la taaban karo. Mashruucan dhismaha degmada waxaa iska kaashanaya maamulkii degmada iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo dadka deegaanka degmada. Waa wax ay ugu talagaleen dadka inay ayaga istusaan inay samayse karaan mashruuc ayaga ay leeyihiin, ay ogaa karaan in ay tahay in dad isku tashaday oo wax qabsa karo maadaama horey looga sugu jiray wax hay-ado. Annaga waxaan rabnaa inaan bilaawno dhaqankaas dhaqan ka duwan oo aan dadka aan tusno inay leeyihiin wax, dadka aan u samayno wax ayaga ay leeyihiin. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.